xilli dhammaadkii meertada xafiiska madaxweynenimada Mareykanka ee uu ka sii tegaya Donald Trump. Waxa uu si la yaab leh uga shaqeeyay xiriirro dhex mara dalalka Carabta qaarkood iyo Israa'iil, oo uu ahayd isaga wax weyn oo muhiimad ugu fadhida maamulkiisa. Dalalka arrintaasi aadka uga shaqeeyay waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo sii xoojisay xiriirkaasi markii uu xafiiska banaeyay Donald Trump. Tagadii Trump ee looga guuleystay aqalka cad inuu sii hago, Abu Dhabi kama hor istaagin inay sare u sii qaado xiriirka ay la leedahay Tel Aviv oo xoog ku haysata dhul carbeed. Taas beddelkeeda waxa ay noqotay dalkii koowaad oo wax kasta la wadaaga Israa'iil, una aqoonsada dowlad rasmi ah markii ay u dirtay safiirkii ugu horreeyey ee Carabta Khaliijka ah. Kama hadlayna in Imaaraadka Carabtu ay qayb ka noqdeen duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Qasa dhowaan, ayna magdhow ka bixiyeen khasaarihii ay geysteen gantaalladii ay tuureen garabyada hubaysan ee Falastiin. Hadda waa safiirka Imaaraadka Carabta ee ku sugan Tel Aviv oo ka barakaysanaya wadaadka ugu weyn Israa'iil ama xaqaamkooda u sarreeya. Haddana weerar baan oo afka ku qaadaya TV-ga carbeed ee Al Jazeera iyo ururka Akhwaanul Muslimiinka ay sahayaan Cabdifataax Siisiga Masar. Isdul dhigid sharfid iyo karaamayntii ugu weyneed ee bini'aadan loo sameeyo ayuu danjire Maxamed Al-Khaja u samaynayaa ninka ugu sarreeya xagga aaminsanaanta fikirka diimeed ee Israa'iil. Waxa aan soo koobaynaa wixii ay ku wada hadleen labada nin. Safiirka Imaaraadka Carabta oo booqashada ku socday ayaa hadalka bilaabay, waxaana uu yidhi: ilaah idinkii waad soo laabanaysaan idinkoo intii hore ka itaal roon, kulligeen waan soo laabanaynaa intii hore annagoo ka awood badan. Xaqaamka Israa'iil oo ka jawaabaya celinaya hadalka safiirka Imaaraadka Carabta ayaa isna yidhi: tani waa waali, buurta haykal waxa ka socda oo ka dhacaya waa waali. Safiirka mar kale ayuu ku jawaabay: sayidkaygiyow, sidaa tiriba, waa waali, waa waali, waxa dhacay waa waali. Waxaan baahi u qabnaa xigmaddiinna, waxaan u baahannahay inaan dadaallada midayno. Xaqaamkii ayaa turjumaankiisa u jeestay, waxaana uu ku yidhi: u sheeg inay arrinta tahay buurta haykal, tani annaga ma aha, nolooma ogola halkaa inaan korno. Waxa uu ula jeedaa Masjidka Al-Aqsa, waxaana meeshaasi haysta Carab. Taas weeye waxaan ka hadlayno. Safiirka Imaaraadka Carabtu waxa uu sharaxay muhiimadda iyo albaxnimo uu sheegay inuu ka dhaxlay Israa'iil isagoo jooga wax ka yar 100 maalmood. Markii iigu horreysay in halkan soo gaaray, waxa igu noqotay ama kaag iyo lama filaan. Waa inaan arko meesha nolosha ka jirta iyo dadka dabacsan ee qalbigoodu nadiifka yahay Israa'iil. Ma aanan filaynin Tel Aviv in masaajid aan ku dhex arko, laakiin nasiib darro telefishinada qaarkood sida Al Jazeera iyo Akhwaan Muslimiinka ayaa isku dayay inay u soo gudbiyaan dadkeenna waxyaabo kale. Taasi sax maaha. Ma qarsan ambaasadoorku inuu ka barakaysanayo Israa'iil oo uu hami weyn ku qabo. Anigu waan idinka barakaysanayaa si aan guul uga gaaro shaqadayda halkan. Xaqaamka Yuhuudiga ahi waxa uu rajeeyay dhammaadkii wadahadalka ambaasadoorka Imaaraadka Carabta ee ay midoobeen wada shaqaynayaanna inuu ku guulaysto sidii uu nabad uga shaqayn lahaa. Ilaah tawfiiqda ha ku waafajiyo iyo inaad ku guulaysato inaad na dhex dhigto nabad, si aan guud ahaan ugula naaloonna gacalka nabad iyo wadajir, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey wadaadkan Yuhuudiga ah ee uu booqashada ugu tagay safiirka Imaaraadka Carabta ee Israa'iil. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, Higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kale celin nambarada shaashada kaaga muuqda.